سلطان كجود يا باشا وقتير عورير سعد سلطان عبد الله علي الشيخ محمد ردن ايا لبن نيف او جيلا او لوغو تلقلي عيدا مدى حوق دالك الصوماليات ايا دراويش تقل مدق يكوة ديغانك قلبتي كو وريتشي دولاتك ديغ مدى ويسيل اي كوفورت قبل كمدق قوبتا لغو وريتشينا يا لبدا نيف اي جيلا وحا قوبتو كاها قدوم يه قد جي يدفاع ديبو حرينتا كوفورت قبل كمدق الشيخ عبد المنان الشيخ محمد عثمان نبضونو gudoomiyaha degmada wiisil Cali Xasan Guuleed ugu horeen waxa halkaas ka hadlay suldaanka guud ee beesha Waqooyi ee Cawareer Sacad suldaan Cabdullaahi Cali Sheekh Maxamed Dudun aad baa ugu mahadcelinahay ciidamada qalabka sida dhamaan oo halkaas deegaanka waliba gaar ahaan odayaasha dhaqanka dadka reer wiisil iyo dadka gobolka mudug jooga dhamaan oo mahadcelinahay runtii iyo gudiga difaaca oo halkaan inta fadhiyay ilaa ma hadlo ma san yihiin galabta waxaan soo booqanay inaannu arintaa indhayno waxaan kala rabnay inaan wax ku beerino runtii sidii loo sheegay horey loogu sheegay horeyna waa u soo taakulaynay oo dadkan qayb ka ahayn wax taakulaynay haddana geelas gadaashayda taagan ayaan ugu tala galnay in maaragtay ciidamada loo qalo runtii ciidamadana intaasii wax ku filan ma laakiin waa hor dhac weeye waa u soo soconaa waxaan rabnaa intaan ka badan ku soo xojino shakhsi ahaan aniga weeye hadda arintaas geela dadko dhan ayaa qayb ka ah arintaas qaybta aniga iga soo aaday weeye galabtay markii aad iyo aad maasantiin waa in salaamaya dhamaan waan idin mahadcelinayaa waan idin dhiirigelinayaa arintaas nimankaas waa jabeen waxay u baahan yihiin in la israaciyo baqtigoodii hadda meel walba laga soo sheegayaa marka waxa ka dhiman ha lagu taro ayaan leeyahay dhammaanteenna waa ka wada qayb qaadanaynaa aad iyo aad baa u mahadsantahay intaasi kadib ayaa waxaa hadalka soo xiray isla markaana u mahadceliyay suldaanka gudoomiyaha degmada wiisil Cali Xasan Guuleed iyo Nabadoon Xasan Gurey waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay ugu mahadcelinaynaa suldaan Cabdullaahi maanta geela uu mataana noo gaday ma ahan gacanta ugu horeysay ma ahan labadaan neef ma ahan nabadoonkii ugu horeeyay oo yiri mataana waa gacantii iyo labaad yiri ma ahan anu logisticsigaan xisaaban ahaana waxaan ka qaybsha waa gacanta afraad weeye lacag iyo labagoo raashin ah iyo midda tan afartaas waa hadda koran ka qabnaa midda kale oo muxuu ahaa ma garanaysaa oo dadka la wadaagana taas waa gaarkeed laakiin inta shaqsiyan asaga u bixiyey oo aan u arhubo waa afartaas goor weeye marka waxaan leenahay aad iyo aad baan mataan ugu mahadcelinaynaa waana mahadsan yahay waana ka gudoonay galabta meeshaan waxaan iskugu nimid oo soo booqanay degmada wiisil iyadoo uu hogaaminhayo guddiga sharaf sale oo meeshaan ku kulansan suldaan ku asagoo hogaaminaya suldaanku suldaan Cabdullaahi Cali waxaan uu meeshaan ugu deeqay laba rasti oo loo keenay ciidamada awalna waxaa ka horreeyay oo meesha keenay waa bidnaadeen waxaanse ka soo qaadaya baabuur raashina iyo wax kale weheliya intaasu waa waxquulka iyo waxqabadka suldaanku uu ugu deeqay meeshaan degmada iyo ciidanka jooga cabdi ismaaciil cabdi ibraahin shabeelle tv duleedka degmada wiisil ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibrahal 4 gees